kulan waxaanu wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena wararka fanka iyo fanaaniinta toddobaadkiiba mar goorahan oo kale aad ka daawataan suugaan bilow barnaamijka ayaan alaabin kugu soo gudbinaa guud ahaan wararka ka cusub fanka iyo fanaaniinta gudaha soomaalida iyo caalamkaba toddobaadkan qodobada barnaamijkeena aad uga bogan doontaan oo aan idiin hayno waxaa qayb ka ah ugbaad aragsan oo soo saartay heesi weyn u qabsatay barta tiktoka suldaanka geesko oo muddo kadib soo saaray isaguna heesi cusub qodobada dibadda ee barnaamijkeena aan kugu hayno waxaa qayb ka ah Shakira oo aad looga hadalayo baraha bulshada iyadoo wadnaheeda la dhex carreysa gudaha Spain haddaba yey siin rabtaa hees caankii ayayna soo saartay qodobadaas iyo kuwo kale aan idiin qarinayno barnaamijka ayaad uga bogan doontaan u diyaar garoobo korow isagoo dhammaystiran waagaa daawadayaal horraca barnaamijkeena ayaa daawadseen haatanna ku soo dhawaada qodobadii barnaamijka oo faahfaahsan aan ku bilownay soomaalida fanaanada ugbaad aragsan ayaa soo saartay toddobaadkan heesi weyn u qabsatay barta tiktoka heesta oo la magacbaxday waxba layga jari waayey fanaanadu soo saartay toddobaadkan erayada heesta ayaa waxaa ka mid ah adduunyada intaan joogo si kastoon u jabo maalin cadow jaanis igu haysta uma beer jileecayo waa qayb ka mid a erayada heesta oo si weyn ugu baahay baraha bulshada aadna uga badmay bulshada jaalanjigeedana uu aad uga socdo barta tiktoka 200,000 ayaa daawatay muddo 2 maalin oo waa hagaag markana waxaan aadaynaa fanaanka xariir axmed oo soo saaray toddobaadkan hees cusub iyagoo dabcan heestaasi lamaana ay u wada qaadayaan xidigta dhawaangalka ku ah fanka ee rooda keef heestaas oo la magacbaxday kugu qoray kashayda erayada heesta ayaa waxay dhalisay hadalhayn badan iyadoo dabcan dadku ay ka falceliyeen sida ammaanta ragga isku bedeshay erayada qayb ka mid ah heesta ayaana waxay ahayd sidan erayada heesta ayaa waxaa qayb ka ah quruxdii jamaalkani qaali qeyrka ama wadalay qaali kunyar socod edaabtii qaali adaa qaaday calankii qaali erayada heesta ayaa dadka qaar ka mid a ay soo dhexmareen qaabka ammaanta erayada dhowr jeer kusoo laabtay iyadoo adeegsiga ammaanta ragga laleeyahay waxba iska bedelay heesta ayaa waxaa hadda daawaday dad gaaraya 286,000 muddo 2 maalin oo ay taallo barta youtube-ka xariir axmed oo ka mid a fanaaniinta ugu saameynta badan ee soomaaliyeed ayaa heestii ugu dambeeyey uu soo saaray waxay ahayd ma awoodo inaan ka ahaado 6.4 milyan ayaa daawatay waxaana la qaaday xidigta reer jabuuti ee raxmed xasan muddo 2 bilood ka horeeyay geestaasi waa hagaag weli waxaan ku guda jirnaa fanaaniinta soomaalida toddobaadkan heesihii ay soo saareen markana waxaan aadaynaa magaalada nairobi ee dalka kenya fanaanka reer hargeysa ee cali saki oo kusugan magaalada nairobi ayaa soo saaray toddobaadkan isaguna hees cusub heestaas oo muddo kooban ku jirtay barta youtube-ka heestan ayaa waxaa la yidhaahdaa way muqtaysatee maqla uun iyada jilinka muuqaalka ayaa waxaa kula jirta gabar waxaana dabcan ay ka mid tahay heesihii toddobaadkan loogu daawashada badnaa ee barta youtube munadii hablaha ugu muqsanayd ugu muqsanayd qurux ugu mudnayd ugu midab wacnayd waa hagaag markana waxaan aadaynaa suldaanka geesko oo muddo kadib hees cusub soo saaray fanaanka suldaan seraro oo ka mid a fanaaniinta loogu jecel yahay codkooda markii la yidhaahdo gudaha soomaalida ayaa toddobaadkan soo saaray hees cusub oo la yidhaahdo quman jiliinka muuqaalka ayaa waxaa kula jirta gabar waxaana ay ka mid tahay heesaha soo baxay toddobaadkan ee sida weyn looga daawaday barta youtube-ka suldaan seraar ayaa heesihiisa inta badan waxaa looga bartay jacaylka iyo ammaanta gabdhaha iyo muuqaallo aada loo soo diyaariyay iyadoo heestan ka mid ah mid ka mid ah heesaha dabcan toddobaadkan aadka loo daawaday ee barta youtube ugu dambeyna markaan waxaan aadaynaa wararka dibadda ee wararka fanka iyo fanaaniinta fanaanada caanka ah ee shakira ayaa waxaa la leeyahay baraha bulshada ayay si aada u qabsatay waxaana wadnaheeda ay la dhex carreysaa gudaha dalka Spain hees dareenkeedana ayay soo saartay haddaba wadnahaas ayay siin rabtaa sheekadaas ayaan haatan idin haynaa heesta cusub ee shakira oo gaartay 50 milyan oo daawasho ah wax ka yar isbuuc kadib markii ay soo baxday
xidigtan caalamiga ah heestanay soo qaaday iyo gaartay guul lama filaan ah iyadoo ciwaan uga dhigtay munitaya waxayna gashay kaalinta koowaad ee muuqaalada sida waalida u baahay heestan ayaa ah midii ugu horreysay oo ay soo qaado kadib markii ay kala guureen lacagtii kooxda barcelona ee labada caruurta ay u dhashay waxayna sharaxday dareenkeeda kadib markii ay dhibaato kala kulantay nolosheeda cusub waxaana ka soo muuqday heesta iyada iyo nin aan la garanayn oo xidhan funaanad maaliyad ah iyo surwaal qalin ah waa sida uu u labisto Gerard Piqué uuna ka hor imaanayo wuxuuna ku tuuraya holac dhulka dhigay oo wadnaha kala baxay balse waxay u gurguuranaysaa inay wadnaheeda dhulka ka soo qaado si ay ugu ilaaliso inuu ka qaato sida ay u soo carareysa ayuu dhulka uga dhacayaa qof ayaana uga istaagaya haddaba waa kumayaa og Shakira waxay goysay xiriirka ay sannado la lahayd xidiga reer Spain iyo Barcelona kaasi oo ku eedeysay inuu qiyaanay balse lama oga haddii qalbiga ay weli ku sii hayso jacayl iyo in kale maadaama weli ay muujinayso dareen ay qirsan leedahay waa hagaag daawadayaal qodobkaas ayaa ugu dambeeyay todobaadkan barnaamijkeena wararka fanka iyo fanaaniinta si toos ah uga daawanayseen suugaan bile barnaamijkan kiisa xigeenta dib ugu kulmi doona haddii eeba nafta nagu simo aniga iyo saaxiibada diyaarinta barnaamijka qaybta iga lahayd waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.